سلطان محمد سلطان احمد سلطان عبد الرحمن سلطان ديريه وكميدا سلاادينتا سومااليلان ايا waxa uu maanta soo dhaweeyay mudakordhinta ay sameeyeen golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kale waxa uu talooyin u soo jeediyay qaar kamid ah xisaabta siyaasadda dalka waxana hadalladiisii kamid ahaa arinta qodobka koowaad ee mudakordhinta golaha guurta jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku dhawaaqay maanta oo bisha January 2020 waxay xil sharci iyo xuquuq dastuuriye oo golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland u leeyahay marka waxaana aan tahay maadaama oo ay ku saleeyeen baaqii xisbiyada qaranka saddexda xisbi qaranba ay raadeen doorashadu waa inaanay dhaafin 2019 iyaguna muddadii ay ka dhigeen bisha December 2019 iyagoo xaq u leh muddo inta ka badan ama ka yarba inay kordhiyaan oo de sharciyan iyagoo ay xaq u leeyihiin haddana golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga mahadcelinayaa muddada kooban ee tala soo jeedintii xisaabta ay qaateen waa uga mahadcelinayaa golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa laakiin imika mas-uuliyaddii ay ku wareegto ay saaran tahay waxa weeyaan xisbiyada qaranka saddexda xisbi qaran oo aan leeyahay war waa in lala yimaadaa karti iyo kudhac lagu xaliyo muddada imika 11 bilooda ee aynu haysano lagu xaliyo arrimihii saami qaybsiga oo laga badheeraa iyo arinta khilaafka commissionka xisbiyada dhexdooda oo iyaduna indhow media haysatay naguna soo cusboonaatay labada qodobba waa in laba iyo wixii kale ee qabiyay inoo taalaba muddada 11 bilooda in la xaliyo oo laga badheedho ayaa loo baahan yahay qodobka ugu dambeeyan hadal ku soo ururaya waxa weeye doorasho waxaynu u baahanahay saddex xisbiba ay ka qayb galaan iyo doorasho laba xisbi oo qura ay ka qayb galaan way kala qurux badan yihiin way kala qiimo badan yihiin way kala qaalisan yihiin waxaynu u baahanahay doorashada in saddex xisbi qaranba ay ka qayb galaan oo doorasho qurux badan oo sidii kuwii hore aynu u dhici jiray lagu midaysnaan jiray aynu ku midaysnaano waqtigana laga faa'iidaystay muddada yar ee inoo hadhay xisbiga wadanina kelmad baan gaar u leeyahay iyagana waxaan leeyahay war bani aadamku wuxuun buu ka kacaa idinka laftiinu danta qaranka awgeed inaa wuxuun idinkuna ka tanaasushaan ayaa loo baahan yahay oo meel dhexe la isugu yimaado xariir maxamed koosaar star tv hargeysa